بسم الله الرحمن الرحيم. مانتا خميسة هافري توانكا نوفمبر نشركي كلا وزير دول بلاد كتشبلان وشندي سو ها حالة دامنية سياسة دا وربحين حالة دا قبل كيكيدو كارهان ديجا ندى لوغ دولو يا بلا حاوة دردر جلينتا شغوينكا هي اداها دولدا شركة دودر يا فرنقين كدي golaha waxay si guud walaac u muujiyeen xaaladaha faragelineed ee lagu hayo dowlad goboleedka Jubaland oo aan sharciga base ku lahayn, kuwaas oo ka imaanayo xukuumadda federaalka iyo dowlada taageero si khaldan ay u adeegsanaysaa awoodahooda. Runtii waxaa diiradda la saaray arrinta gobolka Gedo, khaas ahaan degmooyinkaas xaaladda hadda ka cusub. Marka taariikhda dib ugu laabto xoreynta gobolka Gedo, gobolka Gedo gabi ahaanba waxaa qabsaday shabaabka 2009-kii marka laga reebay degmada Doolow oo saldhig u noqotay mas-uuliyiin heerar kala duwan ah oo ayaga naftooda ku waajibiyay xoreynta gobollada Jubbooyinka iyo gobollada Koonfur Galbeed oo halkaas saldhig u noqotay anigana aan ka mid ahaa. Waxaan abaabulnay dhisnay ciidamo, ugu dambeyntiina aan hoggaaminay, waxaan u hawlgalnay xoreynta gobolladaas si ummaddaas horumarkeedii iyo nabaddeedii ay u hesho. Ciidamadaas oo markii dambe aan u qaybinay laba qaybood iyada oo qof iyo khiyaarkii ay tahay, cidda ka mid noqonaysa xoogga dalka Soomaaliyeedna aan u gudbinay xoogga dalka Soomaaliyeed, waajibaadkoodii iyo noloshoodii, iyo waan ku wareejinay qaabkoodii in halkaa ay ugu timaado xuquuqda askarigu leeyahay. Qaybna dooratay inay ka mid noqdaan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland oo siduu sharciga qabo dastuurka dalka Soomaaliya ay yeelanayso ciidan dhammaan u tilmaamaya dastuurka, iyadoo saldhig looga dhigayo shuruucda dalku degsaneed. Halkaa waxaa ka howlgelayay guuto ka tirsan ciidanka daraawiisha dowlad goboleedka Jubbaland oo leh xaquuq, mishaar, qalabka iyo gaadiidkana ay iibisay dowlad goboleedka Jubbaland oo ay tahay mid uu leeyahay shacabka reer Jubbaland gabi ahaanba. Ciidankaas oo biometrigi la mariyay UN-ka ka rejistareysan mishaaraqaad, waxaa la yaab leh in saraakiil ka tirsan dowladda federaalka, khaasatan kuwa nabadsuguudda, oo adeegsanaya saraakiil dowladda aan deriska nahay Itoobiya ciidamadeeda ka tirsan, ay ku mashquulsan yihiin burburinta ciidanka ku dhisan sharciga, muddo dheerna la soo dagaalamay shabaabka. Runtii intay dhimatayna aan ku xasuusanno oo caruurtoodii ay leeyihiin xaquuq, inta dhaawacantayna aan ku daryeelna, inta kalena leh xaquuq iyo darajooyin iyo kala sarreynta ciidanka. Waxaa la yaab noqotay asbuucii hore markii maamulada degmooyinka Luuq iyo Doolow iyo Balxaawa ay u magacowday dowlad goboleedka Jubbaland iyo saraakiisha ciidankaas si sharci darro ah shir lagu geeyay gudaha Itoobiya, halkaasoo kula kulmeen saraakiil ka socotay saraakiilaha hoose ka socotay dowladda federaalka oo heerkooda hooseeyay, kadibna saraakiishii dowladda Itoobiya ay ku qasbeen wax sharciga dalka ka baxsan, dowladnimadana ka baxsan, oo ah arrintii wasiirkayga qaaliga ahaa oo afduubka lagu haystay in la weydiisto madax furasho. Madax furashadaas oo ah in ciidanka ay wareejiyaan oo nabadsuguudda ku wareejiyaan iyo oo gacanta dowlad goboleedka Jubbaland ka wareejiyaan ciidanka iyo qalabka, in ay ka hor yimaadaan sistamka iyo nidaamka ka tirsanayn dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoo taa beddelkeedana wasiirkii la yiri maxkamad baa la marinayaa. Arrintaas oo wax la qaadan kara ahay. Wasiir Cabdisiid Xasan Cabdinuur xaqdarra lagu haystaa dowlad goboleedka Jubbaland horey u go'aamisay in federaalka
iyo cid kasto ku lug lahayd xariga wasiirkaas wax calaaqaad iyo mucaahado ay dhexmareenin ilaa wasiirka xurriyadiisu helo. intay ku mashquulsan yihiin ciidan sharci ah, mishaar qaato, dowladeed, ummadda Soomaaliyeed u adeega, qarankan ka mid ah, maxaa u diiday inay sameeyaan ciidamo cusub inay qoraan oo deegaanadaas gacan ka geysta xoreyntooda iyo ammaankooda? oo lagu qorayo shuruudaha iyo waajibaadka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed lagu qoro? maxaa u diiday hindisaha ay wadaan oo deegaankaas wax ugu qabanayaan? oo ah hadday tahay inay ciidamo ka abaabulaan xoogga dalka Soomaaliyeed uu leeyahay inay la wadaagaan dowlad goboleedka Jubbaland. waxaa la yaab leh dowladda maanta Soomaaliya, khaasatan xukuumadda, inay ku mashquulsan tahay kambeyn ugu jirto in ay dadka Soomaaliyeed u adeegsato ciidamo shisheeye. dadkii ayay xukumeynayeen madaxdu ahaayeen, intay sharciga iyo xeerarka meel iska dhigaan, inay u adeegsadaan barashar iyo cagajugleyn ciidamo shisheeye oo ay ku bixinayaan dhaqaale iyo siyaasad iyo waqtiba. soo lamid maaha madaxweynaha Soomaaliya marar badan buu wuxuu yidhaahdaa fargelin baa Soomaaliya dowladaha hadda isku hayeen. taa micnaheedu waxa weeye inaad adigu dalka Soomaaliyeed u adeegsato ciidamo shisheeye oo aad xuquuqdooda ku bixiso dadka adiga aad xukuntay wax la qaadan kara ma. beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka reer Gedo waxaan ugu dugeynaa inaynu ku khaldamin shirqoolada guracan oo lala damacsan yahay in dib deegaanadooda shacabku lagu wareego, ammaankoodii ay waayaan, nidaamkoodii noloshoodina ay lunto. waxaan ku hawlannahay in horumar la helo, in wasiirka xoriyadiisa loo soo celiyo heer kasta iyo waqti kasta inagu qaadato. dowladda Itoobiya aan walaalahanahay iyay ku kadsoomin shirqoolada loo dhigayo iyo ka leexanin wixii aan isku kaashanaynay oon walaalaha ku ahayn, yaan loo adeegsanin dadka dariska la ah oo deegaanka ah in xaquuqdooda lagu dulmo, iyadoo aan beesha caalamka iyo dowladaha Itoobiya iyo Kenya oo dariska nala ah aan la wadaagi doono qoraal cad oo afka dowlad goboleedka Jubbaland ku hadlayo. waxaan maanta aad iyo aad ugu xumaanay qaabka loola dhaqmayo dadka reer Jubbaland oo nidaamkoodii iyo dowladnimadoodii loo diidan yahay, iyo qaabka la doonayo in ciidanka hambada ah oo shabaabka muddo dheer la dagaalamayay in fursadda looga saaro. qofka ciidamadayada ka mid ah oo doortay inuu xoogga dalka ka mid noqdo xor buu yahay. qalabku wareejinaya wuxuu leeyahay waxaan doortay inaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid noqdo. mid kale oo walaalkii ah ayaa qalabka la siinayaa oo fursadii asiga ama meesha uu baneeyay soo geliyay. wax walba nidaam baa loo maraa, laakiin in shardi inoo laga dhigo in ciidamadii la burburiyo oo shaqsiyaad naba sugidda ka socda ay noo adeegsadaan wax qaldan oo dalka dib loo celiyo oo shacabka la isku abaabulo fawdo la sameeyo kadibna uu shacabka dib noo qabsado annagana aan isku nacno, wax la aqbali kara maaha. mas-uuliyadda maanta na saaranna mid aan kaga aamusi karna maahan, mana aqbalayno. aad iyo aad baa mahadsantiin. wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Thank you.